waxay soo taray baaqyada nabadeed ee loo soo jeedinay beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhaxmartay degmada Eelafoyn ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxay fariin u direen dadkaasi ku dagaalamaya halkaas inay joojiyaan isla markaana ay qaataan nabadda. Wadahadalna lagu dhameeyo khilaafkaasi taagan. Wariye Cabdullaahi Riiraash ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurta Soomaaliland oo maanta warfidiyeen ay kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray dadka walaalaha ay diridu ku dhexmarso degmada Eelafoyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, isagoona dadkaasi walaalaha ugu baaqay inay nabad ku soo xasilaan colaadda ka dhaxaysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan leeyahay waxaad tihiin dad wada dhashay oo ehela oo aan weligood lagu soo sheegin waxa maanta ka dhacaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqda dad muslimiina tihi dilku waxa la yidhi dagaal, wiil waa lagu waayaa, wiilse laguma helo. Halkaa dhibaatada ka socota waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqda oo joojiya, war joojiya dagaalka ah wadaan oo wadad wixii ahaydeen ee wada dhalashada ahayd ee isku noosh ahayd ahaada, oo yaanu idiin talinin cid aan maxaanku idhaahdayay dantiina wadini yay idiin talinin, oo idinku isku tashada oo caqli keena caqli. Geesta kale waxaa xildhibaanku fariin adag u diray Boqor Buur Madow, taasoo ugu baaqay inuu faraha kala baxo colaadda ka taagan labadan beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmadan Eelafoyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa: arrinkaa waxa ka dambeeya awalo waakhir Boqor Buur Madow baa la leeyahay, sidaasaa la leeyahay. Boqorkana waxaan leeyahay waxa laalee wax dano kugu jira ma jiro. Dadkaa isku midka ahaa inaad isku wada mooyaane, inaad kala saarto iyo inay isdilaan, haddii waxaa la sheegayaa dhab yihiin, haddii wax la sheegana wuxuunbaa ka jira, wuxuunbaa ka jira wixii la sheego. Waxaan leeyahay jooji waxaa wax ka qabo, waxaana wax caddayn kara arrinkaasi intuu dhacay. Weli adoo yidhi wa dagaalka jooji oo ku baaqaya wax sheegaya lama hayo. Wadaadkaasi waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa reerahaagii, cid kale oo kaa xigtaa ma jirto. Labada qayboodna waxay ahaan jireen cid waliba way garanaysaa, adiguna waad garanaysaa, labadaba adigaa u talin kara oo wanaag ugu talin kara. Waxaan leeyahay waxaa la sheegayo wuxuun baa ka jira baa leeyahay, haddii la sheego waxaa la sheegayo wax ka qabo oo dani kuuguma jirta, wax dani kuuguma jirta ee jooji dagaalkaa jooji adaa ku filani. Isku soo wada duubo hadalkani ka soo yeedhaya xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurta Soomaaliland ayaa kusoo hagaagaya xilli weli la damin kari lahay dabka ka dhaxaloosan labadaasi beelood ee walaalaha ay wada dega degmada Eelafoyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raash, Telefishinka Caalamiga, Kalsan, magaalada Hargeysa.